qodobka aynu ka doodaynaa maanta ama ay isbuucaanba aynu ka doodi doonaa wuxuu noqonayaa xooluhu nool, xoolaha nool oo aynu u naqaan jarta shanta waryahaal ama shanta waryaal ama shanta meesi aynu u naqaan dhirta ay jecel yihiin, dhirta ay necab yihiin, dhirta ay ku jiraraan, dhirta ay ku galgaal baxaan. Intaas ayaynu ka hadli doonaa. Sidaa mudnaanta waxaynu siinaynaa geela oo aada iyo aada aynu u jecelnahay. Rag geel jirina meeshaan ay wada fadhiyaan inuu daahir abqarshi ay ka mid yihiin oo geela ilaalin jira dhaga weyne iyo dhaga weynaa isaguna xagga ka dhaardhaaranayo. Sidaa awgeed salaad iyo rag meela daran iyo dagaalida daaq fiqaburaala usna aan qaboobeyn. Siciid oo waaga horsasna kuray yar soo maray ninka la yidhaahdo isaguna aan yarayn oo caanaha geela ka dhameeyey wadaadnimo iyo wax kasaka ka dhameeye ninka la yidhaahdo Cali Mudiir Axmed Nuura usna badac buurgay biyasaha siino isaguna cadiisa joogjoog jira laakiin isaguna geelan aan ka lug lahayno oo waxa waaye bad yaqanaa bad iyo banaama ku darane bad iyo biriba ku darane ayay dhahaan. Sidaa awgeed maanta waxay noqon doontaa doodeennu ama hadalkeennu wuxuu noqon doonaa dhirta ay xoolaha ay xooluhu ay jecel yihiin. Mudnaantana waxaynu siinaynaa geela. Geela markii laga hadlayo hadalkiisa waxaan marka u horeya siinayaa mudnaanta weyn aan siinaynaa ninka la yaado daahe af arshigeedita weyn. mahadsanid geela haddii la eego waxyaalaha uu u jecel yahay waxaa ka mida geedka layado daranta marka uu jeelo. Haddii aan daranta lahayninna marka carrada la siiyo ee laysugu daro carrada dhanaan iyo milix marka laysugu daro jeelkaasaa horta ugu daran oo markaa dabadeed carro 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 marka la yidhahdo wuu soo yaacaa geelu waa soo wada goojiyaa. Haddii uu kaa lumana oo u dhawaaqaaga maqnana isagaa kusoo wada doonta oo uu kaa luma waa loogu yeedhaa. Darantuna waa la midoo marka uu jeelo daranta kolkaad keento marka waxoogaa yar ay usoo urto sidii geeli aada u wadaday uu soconayo umaad aragtaa geeligii horta intay fududayd oo dhammi orday marka waxaad garanaysaa wax uu ku orday inuu iyadii yahay. Dhirta horta uu geelu u jecel yahay ee u ordaa kuwaasaa ka mid ah. Marka uu haraado ceelkuna waa ka mid waxa uu jecel yahay ee kale waxaa ka mid ah geelu marka uu arko meesha la yidhaahdo gelgelinta wuu goojiyaa jeclaanta uu qabo darantana waa goojiyaa. Marku uuna badi ahaan dabada saru u wada qaada marka uu biyaha arko saddexdaa goor buu geelu goojiyaa jeclaantiisa asliyi horta kuwa ugu sii cajabadani ku waaweeye. Markaynu eegno daaqa kale geelu geedka sarena waa daaqa geedka hoosena waa daaqa labadaba isugu wada ogol yahay. Geedka uu aada u jecel yahay ee dabadeed heesta lagu tiriyo saarka ka mid ah ee la yidhi geelu saarka dayn maayo eh rabbigay oo sun ha u marin annana sabar yar dayn mayne akhiru allow sahal jeclaanta ninkii barbaarka ahaye geela ku heesayey labada uu ka soo qaaday taa weeyo saarka markay aragtana geelu waa isugu wada yimaadaa isaguna jeclaanta koowaad buu ka mid yahay markaasaad aragtaa isagoo isugu wada yimiyo saarku waa geed geed kale ku maranoo dusha uga baxa oo caleen waaweyn oo balbalaadan lahoo markaasaad aragtaa geeliyo sidaa u wada hiigayo la wada toosaya marka uu maartay aada u doogoobo. Geedkaa saarka la yidhaahdana dhirta uu aada iyo aada u jecel yahay weeye. Daaqa kale waa caadiyo waxaanu xulin geelu ma laha geedka sare iyo geedka hoose cawska ah labadaba dhir sunihi waa jirtaayo uu ka caagan yahay. Dhirtaa waxaa ka mid a geedka la yidhaahdo ciinka geelow ciin daaqo sidaas baa la yidhahdaa maarata mid xabaara kolkaa ka dambeeya ciinku geela waa laayaa. Waxa kale oo geela mudarra waa geedka la yado dhicirta ee u eg berdaha ee caleenta waaweyn oo marka uu gaajoodo iyadana uu cuno iyada dabad wuu indhabeelaa
marka uu geedka cuno subax uun baad aragta hashi oo dam ah aan waxba arkayna waalanayso dabay waxay aragtaba jiidhaysa qaar ili u baxdaa oo dabay ladnaadaana waa jiraa wax badan loo qaalaana waa jiraa dhirta dabadeed geelu aan wuxuun xusuusnahay labadaa geedba inay mudare u yihiin dhirta kale uu daaqaa waa iska badan yihiin dhulkiisa waa u kala carfi badan yahay geelu dhulka uu aada iyo aada usii jecel yahay oo ugu sii sharafta badan yahayna waa marka uu ay doogli ku jiraa geelu banaanku cag banaan unbuu ka helaaye waxa uga raaxo badan marka uu hawl ku jiro oo uu geedka sare iyo geedka hoose iyo hadhka intaba ka wada helayo yaa geela dhaqaalihiisa ah markaa dabadeed ma raggii kale ee geela iga yaqiinina waa isoo eegayaaye anigu intaasaan kaga baxayaa idinka la waayo. daahirow maanta hadalkii waa furtay oo furitaankana waad ku mudnayd waana fiican yahay sa hadalku noogu furtay walow geerjirayaal badan ay joogaan meesha ama geelay ay meesha fadhiyaaniin oo kaa daba qaadan doonaan aniguna bal aan iska loox tukaalaysto anigu waxaan horta barka horeta aan oran lahaa bal horta geedakan darantaa uu jecelyaha geelu darantaynu jecelyaha layskuma hayo laakiin daranta waa inay kala baxdo daranta way tiro badantaa haddaynu daran guud ahaan uga baxno waxay noqon doontaa hadalkii waa soo cumayaa waxaa la yidhahdaa ma daran dawaca ma xabowba ma faraqbaa ma muxuu geedka uu yahay dhirta darantaahi waa darantee ma geed cadbaa ma darantu ruuxeedu aad bay u tiro badan tahay bal halkaasna daranta yaan loo daymana aanay raggii geela daranta daadin jirayow ma daran dawac geed daran dawaca la yihahdaa jirta oo geel markuu cuno aada ugu xaaro oo aada ugu shumo geel daran dawaa cunay waxaa jirta geed la yihahdo cadaga oo isaguna geed hadduu cuno ma geel caday cunayba yaala ma geel daran dawaa cunayba waxaas aan maqli jiray waxaa kaleeto jira dhirta uu ka aagan yahay aan sii qaadqaado sii odayaasha hadalka ugu furmo waxa waaye dhirta uu aada u neceb yahay waxaa ka mid ah geedkan la yidhaahdo labadan geed oo uu sheegay daahir afqarka uu sheegay cirtu waa geedkaas cuno oo ma cunoba aala uu ka cararaa ciinkana uu ka cararaa geed labaa la yidhahdana uu ka cara labaa labaa geed la yidhahdo oo aada mooddo wuxuu caleentiisa ay leedahay xidiid xildiid waxaad mooddaa in xildiid leeyahay aqdi dheer oo labaa ahoo waaweyn oo la harsado geedkaasna wuu ka cararaa dhirta uu aada u jecel yahay oo uu yiri daahir afqarsi uu ka sheegay geedkan la yidhaahdo saarka saarku waa tiro badan yahay waxaa jira qoob dhac baa jirta waxaa jirta geed tabakar baa jirta waxaa jirta isagoo ruxu saarku ruxtu waa kala baxbaxayaa oo isaguna dhowr geed buu noqonayaa waxaan jeclahay in lasii kala guro isagana waxaa kale dhirta aada u jecel yahay hareeriga ayaa ka mid a geelu hareeri ma huraa yimin dhacda jig ma hurtaa geelu hareeri ma huraa yimin dhacda jig ma hurtaa waa ku heesa heesaagu sheekada aniga igama aha inaan warka qaato lakin waxa leba raggaan warka u furaya waxaan usii gudbinayaa weli odayaasha ayaan lasii legdamayaaye sheekhe buraale haye waa tahay markaynu eegno geela oo aynu u eegno dhinacyo fara badan bal marka ugu horeysa geela magaca guud waa geel hase ahaatee ee degaankiisa ayaa kala duwan degaankaas markaan leeyahayna waxaa weeye geel ooga tooga bidmetel hawd tooga iyo geel nugaal tooga oo meel as sidaas nugaal iyo mudugoo kale tooga iyo geel xeeb tooga marka markaynu qaybaha u kala samayno daaqiisu sidaa u kala duwan yahay midabkooda iyo badintooda yay daaqiisuna u kala duwan yahay geela xeebtooga haddaynu ka soo bilowno waxaa la yidhahdaa geelaasu waa qasaal geelaasu waa kursa waaweyn yahay waa caana badan yahay midabkiisa ka nugaaleed iyo ka mudug iyo ka hawdba waa ka duwan yahay oo wuxuu had iyo goor u badan yahay geel goodirahoo ma garanaysaa dhogor badan buu u badan yahay
وانا عانا بدن يهي اوس وحا وقو عانينا وحا وي بيهي إيا جيت كاللي هادو حبوغ أما هين كا جيت كاللي هادو درانتك واوين يوحنا مركاس كيراسو بيانا موادو مانا وادو عشان هين كا اي حبوغ اصو ساسو درانتك اقابكا بديما موهلو وعضي إيا هين كا إيا حبوغ وقال حيبت جيلا اقوتي يا درانتا أما أسبدا أودو هو هذين ما يوجو تيا عرضه مركا عرضه إياه الله يسكت دروا أسبدا وجيلة حوته وجارهان كحوت كحوت قلبيد جيلة توجا أنا هاي سنين درنتها كره أجي أما عرضه يا أسبدا الله يسكت دروا أما أنتو أنا لبدا الله سمعيني يسكت دادقو نقال أما ودا أما مدرك صدا دا saagnin ka u raagay oo u jeelay go taas lagu gootiyo waa ko hadii aan u noqono aan leenahay daranti aan kala guro daranta nugaal ama mudu ka baxda waa saddex qaybood taa u sheegay axmed nuur anagu daranta waan ma dhaqaan waxaan leenahay daran dameerad waa daran dameerad baan u leenahay waa cad cadahay midheedu sakhale ee daran madawda ah way ka mid waayeen tahay xoolaha ama geeluna baliba ma ay cunaan oo way nacab yihiin marka ay daran madawda ama haynkaas ama xawga cunayaan inay ugu laaqanto moojiyo iyadoo iska taala ma ay cunaan darantana waynu wada naqaanaado darantu way gaagaaban tahay midabkeeda haddaynu eegno saddex qaybood bay u kala baxdaa sidaan u sheegnay daran dameeradku waa gaagaaban tahay dulka xogaa yar bay ka koreysaa saaseena yar ee u ballaadhaysaa iyadoo aan saas weynayn taranta kale ee daran madawda la yahay oo iyaduna waa saas oo kale laakiin waa kamid duugan tahay geela waana uga dhanaan badan tahay marka ay u cuno geelu waa ko hanku yar ee waa koraa isagu oo musaska iyo berrinka iyo dooxooyinka iyo kulli uu ka baxaa wageedkaas waa ka wayay daranta kale waliba dhalinyaradu marka ay geela raacdo oo la siiyo dhar cadcad gaydad ama go'yaal seeyaan kuwaa kale geeltiraa kale ugu murmin dacalladay ku madoobaysaan intay biyaheeda tuujiyaan iyay dharkaas dacallada ku madoobayaan oo mid abhaan uga dhigaan sumaad ahaan uga dhigaan dharkooda marka geelaas nugaal ama tooga ama mudug tooga ama meeshii saasoo kale ee tooga isagu darantiisana waa haystaa biyihiisana wuu haystaa hadda hadiyo goorna jeelkiisu waa yar yahay laakiin geela jeela waa geela ciid tooga ama waqooyi galbeed ha ahaado ama hawd galbeed ha ahaado dhinac kastaba ahaadee geela ciid tooga baa u jeela oo aan laga helin daranta iyo xabowga iyo haynka midna aan laga helin waa dhirta uu jecel yahay markuu jacayl kale uma qabo ee waxa weeye marka dadka iyo dunyadu marka leegu way isku mid sababtu waxay tahay markaad geel tiro tahay ee geelu kuu dhalo haddaleed maayo aada geelaas aada caana ka maasho oo caanaha ah aada sifaar ku shubato oo aada ku soo cabto haddaleed maayo dambarkoodii soo dhanto oo kii galgaal baxay haddaleed maayo furfurmay aada caanihiisa dhanto aada ku laqanyooto waxaad jecesha intaad caana diido waxaa la yihahdaa geeltiruhu waa caana diiday markaasa waxaa la yihahdaa wareeraa halkaasoo degade bal inaynu hilib ka helno aynu u kacno markaas ulajeedadaas waxa weeye jeel loo qabo hilibka marka geeluna hadduu daranta haysto uma jeelo ee wuxuu markuu ka maqan yahay weeye markuu u jeelaa oo bidmatal hawl meelayan darantaas iyo cusbo iyo caramidna uusan ka helin markaasuu jeelayaadoo uu diidaya oo uu xumaanayaa geel golluhu ka madoobaanaya caanihiisaa yaraynaya waa caana yaraynayaa indhaha wuu ka ilmaynayaa haddana maayo horow rimi maayo ilaa uu darantaa helo marka jeelkaa uu qabo yaa la yihahdaa geelu waa u gootiyaa daranta laakiin ka u goosinaya waa ka hawdga ciid ku dhaqan waa ko dhirta uu jecel yahay waa ka mid waxaa kaloo la yidhaahdaa ninkii heesay wuxuu yidhi meel geela saar u leh riyahana salool u leh idahana sifaar u leh saraka aan ku geeyi ninkaasu gabadhba ku xudxudanayay markaas macnaha muxuu sheedaa geelu wuxuu jecel yahay had iyo goor subax ma ahaato ama galab ha ahaatee
sidaas uu daahir u sheegay meel kayna oo uu laalo oo uu dhirtaas kore saas u seegsado waxaa la yihahdaa geela xubnihiisaa ku kala baxo markuu saa u seegsanayo xubnihiisaa kala baxo waa u jibicsi baa la yihahdaa dhirtaa uu laalaya waa kow waxaana ujecelya waxaa la yihahdaa geelu waa ugu nugul yahay qabowgi waa necabyah meesha qabow ee banaha ah wuu necabya galow ka moodobaado waa dhaqdhaa bawduul ka gariira yaa la yidhaahdaa waana run biyuhuna waa saas oo kale meel dugsi bay jecel yihiin laakiin idaha iyo fardaha iyo wixii nugula yaa jecel meesha qabow ee bannaanka ah geelu meelaan dhagax badan lahayn jaftaf baasoo cashan uu ku ragaadana aan lahayn ee kayna oo dugsiya oo uu laalo oo isku jira oo geed walba uu ka helaayo horta geela uu uguna dhaqan wanaagsan yahay una jecel yahay waxaa marka hadalkii ku jirtay war geelu muxuu necab yahay oo uusan jeclayn horta meeshaas banaha ah waa necab yahay waxaana la yihahdaa dhul bannaan baa jira bad matal nugaashaa ku yaallo meel bad matal bancadde la yidhaahdo waa qorax badan tahay dhirna ma leh geela kud baa ku gala haa cudurka kud iyo kabaxba ku dil baa la yidhahdaa ashaa maxaa ugu wacan waxa weeye qoraxdaa faraha badan ee ku dhacday daraaddeed baa waxaa ka soo baxaya finan waana u dhimanayaa geed bancadda meesha la yihahdo weeye waa u necab yahay geed qoraxdaasuna ka soo baxaa baa la yidhahdaa waxay u dhexaysaa madana ee ceelaf weyn iyo nugaasha kore ayay u dhexaysaado xagga mamac gaaban oo buur aad xagga hoosa kaasa ayay xigtaa marka waa bannaan dhaga oo wee aada u ballaaran misna cawsku uusan ka dhammaanin haa cawsku kama dhammaado doog ahaan waa ku dhaqmi karaa laakiin markay qorax tahay cawskeedu waa adag yahay waa xoog weyn xalin waa waxa way haysima la yahda waa hooseysaa markaas geelu qoraxdaas faraha badan aada buu u necab yahay qabowga faraha badanna aada buu u necab yahay laakiin wuxuu geela u wanaagsan meel dugsile oo uu laalkii iyo dhirtiina ka helaayo dugsina uu ka helaayo aana dhagax fara badan lahayn oo buura ah dhagaxa yaryar waxa maaha waa dhul wanaagsan waa suubaan baa la yihahda waa kow dhulkaa waa necab yahay geelu dhirta uu ku dhinto waxaa ka mid ah sidaa uu daahru sheegay ciinka ciinkaasu waa khatar geelu markuu cunanaa geedkaa ciinkii waa geed aan qodax lahayn waa geed aan caleen fara badan lahayn laakiin laamihiisu sida xaangeeyadoo kale ay burburaan oo ma garanaysaa geed caanood weeyo caanuu leeyahay biyana waa leeyahay marka markaas geelu cuno wuu ku xiftaa wuu dhimanaya markiiba dhareer unbuu sii daynaya waa dhimanaya badiba waana ka kacaa laakiin badiba cashan waxa lahahda geelu maciin buu cunay baa la yihahdaa geelu ciin daaqwaata la yihahdaa waa kow markaas haddaynu darantii sidaas usoo galay geela dhaqankiisna sidaas aynu usoo galay ceelasha waa runtiisa uu daahiro marka calashaan geelu 14 uu qado ama 15 uu qado ama 16 uu qado ama uu suubaanaha uu ka yimido hawdka ah oo lasoo tubo uu geelu ooman yahay marka halkaa la tubo ceelkaas markuu arko darka loogu shabayo loogu dhawaaqo oo ninkaas luuqaynayaaye geelaa ku luuqaynaya dhawaaqaysa uu maqlo ceelkana aashan ebihiisu dabayshadiisu ku soo dhacdo waa u goojinayaa saasa inoogu wada duulaysaa midal wuxuu yihi adiga maa lagu sii daayo waata soomaalidu ay tidhaahdaa marka la yidhahdo ninka ceel joogi wuxuu yidhahdaa war hebelow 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 war geela laba sooda labad sooda saddex sooda afar sooda sababtu waxay tahay geela la soo daynaya waa hashii marida ahayd ee la jeclaa inugulka aashan jilicsan laakiin haddambe ayaa laleeyahay geela aashan ee gaanaha ah haddambeeyo laakiin intaa jilicsan marka hore la soo daayo marka la yihahdo labaha lasii daayana geela waa kusoo wadayaacya meesha dhagac buu soo wadanaya inanka marka horaaya siduu hadba gees ugu cararaya misna laga habaaraya ninkii goobjoogga ceelka ahaa yuu habaaraya inkaari kugu dhacday war geela kale jooji geela kale jooji marka waata la yihahdaa hore yaa hawl qaba habaarna u dheh aashan geelii isagii itaal kuma hadin hadba dhinac buu ordaaya ah geelina waa soo wada jiiday markaasaa ninkii isha joogana cashan de geelii darkii afki wada gelin kari maayo oo wuxuu diidayaa geelaa meesha cashan noqda isku soo buuranaya markaasu wuxuu yidhaahdaa uu habaaraa markaasa waxaa yidhahdaa hore yaa hawl qaba habaarna u dheh waa kow intaas haddii aan yaree ka xusuusto waxaa dhacda marka xooluhu marna waa doogdaan marna waxaa weeye abaartoog midmarka markay abaarta tahay ee dhirta ay yabaasho iyadoo naqay hore cadaaday uu dhammaaday mid matal galoolka iyo quraca iyo sarmaanta dhirtaasoo dhan waxaa ka soo baxda dhimbil
waaweyn oo marna engegan marna qoyan. Waa loo laangooyaa geel oo inta cashaar saas geedka loogu dhufto yaa saa loogu furraya markaasuu cunaa geelu. Aada buu jecel yahay geelu, taas iyadahan oo aada buu jecel yahay. Hase ahaatee ee doorashada barwaaqada lagu tiro ma garanaysaa, barwaaqada lagu tiray ee cashan la degan yahay geelu ama hawd ha joogo ama nugaal ha joogo ee geedka uu cunaaba inkastuu saarkaa kore ugu jecel yahay dee waa iska barwaaqo, wuxuu helaba waa cunaaya. Laakiin markay caashaan jiraalka madhaafaanka ay tahay cadayga higlada meygaaga geedkaa loo laangooyo oo ah haddaba meygaloolka qura ah sarmaanta kuwaa loo laangooyo ee loo soo jiifiyo ee dhibisha faraha badan ay ka baxdo ayuu jecel yahay. Maxaase u geeyay jacaylkaa? Waxa weeye cawskii jilicsanaa ee uu dac walba u cunaayey ayuu waayey, markaas yuu u jeclaanaya sidaas. Markaas xooluhuna dhaqankooda hadba sida uu yahay iyo meesha ay ku soo koreen oo ku soo tarmeen oo ku dhaleen oo ku rimeen oo ku bateen ayaa geel weliba uu jecel yahay. Maxaa yeele geelu markuu ka halaabo xeradii uu fadhiisan jiray ee uu ama ku dhashay ama uu ku raagay ama uu yiqiin dalkeeda ayuu u baxsadaa, degaankiiba u baxsanaya meel kastaba ahaatee. Marka anigu iyada oo waqti fogna ay ugu dambaysay geela dhaqantiikiis, laakiin ilaa dhowr iyo toban jiraan ku gaadhay, bale ee rag fara badan oo iiga dambeeyey geela dhaqankiisa ama raacidiisa ama ragaadintiisa ama xerowdhigiisa ama horseedkiisa ama ratiwahayntiisa cashan hadin maayo, rag iiga dambeeyey oo fara badan ayaa axmed nuurow tiray, bal iyagana u gudbi. Horta khibraha aada iyo aada uga mahadsantahay. Waxaa xusuusisay oo aan jeclahay inaan ana xoogaaba kusii dardaro intaanan dhega weyne u gudbin, dhega weyne oo geerdir weyn ba inaag fadhiya nin wax yaqaanba horta wax lagu biyaa baa la yidhi. Walow aan daahir afkarsho weli aanaan ka dhibin, geeri kagama dhibin weli, maanta waa ku kadinayo waxbaa kuu dhiman aan kusoo noqon doontaa daahir afkarshow. Markaan salaad iyo soo maraan kusoo mari doona kusoo noqonayaa. Waxaa jira nin la oran jiray nuur dhegayo aad wada garanaysaa, nin ayaa gabyey oo hadal uu yiri, ninka la yidhaahdo Burale ayaan hadal xusuusiyey. Wuxuu ku yiri kalkaani mi kalkiisii miyaa kaabiga isaan ma baqaaladii baa ka wiray tirada doonaya kabihii miyaa iga leedhayaan karan awood waayo kud hallaayo geelaan uyo maanta karamaandhi kud hallaayo marka bankaasunu bad xun yahay. Macnaha waxaan usoo dariishanayaa haddaad gabayo noocaas xusantihiinna waa inaad kusoo dartaanin oo ninkii tiriyan haddii la garanaayona waa gabay dheer buu leeyahay. Laakiin anigu intaan ka xusuusnay wuxuu yidhi kud hallaayo geelaan uyo maanta karamaandhi. Wuxuu ku yiri oo kaleeto nin kaleeto wuxuu yiri oo gabyaayihii wuxuu yiri isaguna geela jaleelada hawd ninka heesaay wuxuu yiri baan iga raalli ahaada adarka waan qaldaan moodaya. Wuxuu yiri jaleelada hawd oo jirdaha weyn billuu jamayay oo jaleefan u tumay oo geedkan jaleelada ahay iyaduna waxaad mooddaa geed inu jeceliyaay maxaa jira uguma heebsan. Wuxuu yiri jaleelada hawd oo jirdaha weyn billuu jamayay oo jaleefan u tumay. Waxaa kaleeto oo aanu hadal kasii tacliiqinayaa ninka Burale ah, darantu inay dhowr qaybsanto, daranta daran cad iyo daran madow bay u kala baxdaa. Daranta cad waxaa kamid a xabowga, waxaa kamid a daran dawacada ayaa kamid a daran dawacada. Marka geedkan nuu ku sheegay si loo wada garto, waxay u eg tahay geeda kale ee kaba qoyska ayay u eg tahay, laakiin waa waaweyn tahay iyadu. Geeluna wuu cunayo markuu cuno iyadii cadagaba waa waxaa lagu yaqaanaa inuu xaar buu ka wareegaa oo waxaad geel daran cuna geel daran dawaca cuna daran dawacdu waacaan biyahaana ku badan oo rabbi kaba qoyskii u egagta, laakiin waa waaweyn tahay iyadu, waan caddahay daran cadday saasan tahay. Daran madowdana waxa weeye haynka ayaa kamid ah. Geedakan daran dabeeraadda uu ku sheegayana daran madowda ayay iyana kamid tahay, ayay kamid tahay. Waxaa kaleeto isaguna aada iyo aada uga mid ah faraqa geed faraq la yaado isaguna saa u yaaco xeebta iyo beeaha ka macbaxa oo faraq la yaado isaguna ayaa kamid ah. Cadaga ayaa isaguna kamid a oo isaguna aada geer ugu himbaxo oo hadduu cadaga cuno geel wix calooshida ku jira iyada iyo cadaga iyo geed kale iyo garaskaba labadaasba waa cunaa geelu wuu ku himbaxaa oo markaas mar hadduu caloosha baxdana bas waa galgaalbax baa ku dhaca. Waxaa kaleeto oo geelu aada ugu galgaalbaxaa waxa la yihahdo galgaalbaxa la yihahdaa ceelkan biyaha culus leh biyaha culus biyihiis haddii ceelka biyihiisu culus yihiin oo ayan biyihiisu biyo culus ay yihiin biyo adagoo badi ku jirto xoogaa cusbaahi ku jirto geel waa ku galgaalbaxaa. wuxuu kaloo geelu ku balbaxa dhimbisha qobcada. Qobcadu markay dhimbisha tahay calooliyooga maaha, waa markay iyada iyo hadafta iskudaafta isku goosto iyana uu ku galbaxa. Geed kale la yidhaahdo oo isaguna saarka kamida oo tabakar leh tabakarta tabakar kolba anigu tabakar baan u aqaan maaqaan wax loo yaqaana
geedkaas waa uu galgal baxaa. Waxaad moodaa inaan raggii hadalka ka cunay ama aan ka xumeeyey, gabay haddaad xusataan, hees haddaad xusataan waa ku dari karaan. Waxaan ugu gudbinayaa dhega weyne, dhega weyne maxaad adiguna, bal waxaad geela dhirta geel jecel yahay. dalka soomaalidu waa badan yahay, meel quruun walibeenaa meesha ay joogto geel bay ku haysataa. Isku daaqna ma aha, daranta isku daran ma aha, daaqna isku daaq ma aha. Waxaan arkay ciinkan la sheegayo ee geelu ku dhinto dalaan lahayna geed kaloo gamboor la yidhaho uu daaqo oo ciinkii uga dhigano ku leedo oo ay ku mahmahaan. Haa, geelow daaq daaq daaqo maalintaad gamboor goysaa lagu yaabaa. geelow daaq daaq daaqo markaad gamboor goysa unbaa lagu yaaba. Haa, wixii halkaas caradaa sare ee kakeeryada imanku badanoo dhulkaasa iyo wixii xaggaa ka jira gamboor weeye ciin ma leh. Gamboorkaas xaggana waxaa lagaga mahmaha waqoogi iyo dhulkan. geelow daaq daaqo maalinta ciin goysa lagu yaaba. Xaggaana waxaa la yidhaha geelow daaq daaqo maalinta gamboor goysa yaa lagu yaaba. horta dhulkuna isku daaq maaha, dalkuna isku mid maaha. darantu daran caadiya yaa jirta oo geel u jeelo oo taa daahir iyo sakburale iyo ay sheegayeena oo usoo goojo. waxaan kale way iska daaq ahaanoo inuu jeelka iyo waxaas iyo nafaqaba ka dhigta maahe xabowgan iyo cadayga iyo waxaas nafaqay u noqonaya. waana geed kulaylo jeelka xagga jeelka waxbay ka tarayaan oo waxbay ka tarayaan waana ku xaaraya sidan axmed nuur sheegay. laakiin nafaqay u noqonayaan waa u nafaqo. darantuna waa geedkaa goonidoo wuxuu u soo yaacaba oo uu jeelkii qabay usoo goojaba afar shan goor hal waliba markay qallacdo waa kaa jirta. waxa uu sardiya dhowr goor marka hasii qaninto kulligii markuu ka qaraa inuu kaadi isla wada taagaa geeriyan hali ka daaqayna ragtaa uma noqon karo oo u noqon kari maayo. marka waa inaa markaa meel geysaad oo daaq iyo wax la doon doonataad oo haddana u xiisa. markaad ku soo celishaba siduu markii hore ucunay ucuni maayo waa ka cunna yarya. biyana way leedahay dhanaan oo biyada meesha ay ka baxdo ka baxo biyahaasaa la siinaya. dabay uu daldalayaadoo midkaa gabar weynoo biyihii iyo wixii iyo darantii baa jiga taantii iyo hilibka dhexdoodii gelaya. luquntii waa gaabanaysa, naasihii waa libdhayaan oo maraqii harshi naaska weyneedad marikii mari kari maysi. midkii dhulku ku dhowaanaya adimadii waa bararaya. hal waliba intay leekay saddexdeeday la aqaanaysa. daranta saasaa lagu yaqaan ilaa uu ku raago. hadduu hawd ka yimaado oo muddo joogo ku xaaro oo ku raagana caana quman oo aad ka dhantaa nafsudaalis maahe ma jiraan. waa dacaraysan yaho, waxaanu odhan jiray waa dacaraysan yaho, weli dacartii baan ka bixin. waaga dambe gabarkaa iyo waxaa gabar baa la yidhaahaa iyo carbadheed. marka carbarkaa iyo gabarkaasu ka dhacay naasu usoo dhacaan iyo cashaba caanaha soo kordhinaya inta waxaasu saaran yihiinse caana ka maali maysa waxoogaa yaroo galaxa oo aan xoor lahayn oo waxba lahayn mooddo in shimbiru ku galgalatay yaad ka maalaysa. horta daranta iyadu iska taaso waa jeelbeel ama cusbo iyo dhegad ha loo siiyo iyo carro ama taasu waa jeelbeel. dhegad geed la yidhaaho dhegad oo geel cuno, xooluhuna wada cunaan, lo iyo adi iyo geelba xooluhu cunaan oo dhulkaa daranta iyale ka baxo jeelbeel ah oo dhegad la yidhaaho yaa jira. dhirtana isku mid ma aha, nugaasha bacaroor iyo hadi iyo dhirtii xisan buu ka daaqa markay kaleyshii taha oo caleenteedu baa ayan raagin oo markay gamashka tahay ay duusho. hawdka marka doogu bartinka lagaga jira uu badan yahay yargahaydhana dhir buu jecel yahoo daaqaa. marka ay ragaalkase doogu jeestana dhir buu jecel yahoo daaqaa.
kaliilsi markay keena dhig buu jecel yahay daaqa kaliilsi markay tahay saarka iyo caleen badan ma soo bixin laakiin geedka yucubka la yiraahdo yaa ugu badan intuu nagu dhibo geel yucub dhallaan baa layahaa iyo yucub weyn ba oo kaliilsi caleen cusub buu soo bixiya markay ragaalka ay geeduhu jeestaan ay gamashiga tahayna waa geedka uu necab yahay kaliilsi markuu dabku soo baxana waa geedka u jecel yahay laba waysha soocanayaa geel qaalin himay awrka baarqabka ah hal heblo la yidhaaho galool la yidhaaho angeelaba la ekeyna bilaa intaas waysha soocanaysa geedka yucubka la yidhaha yeryelaysa yucub dhallaanka geedka uu laf jilicsan yahay ama awrkaa jabinaya ama hashaas galoolaaba la yaqaano ile kaliilsi horey u jabin jirtay inay u jabin jirta aarankan iyo geelan himayda ah iyo geelan ugarayaan saas u daba yaacayaan hashaasi ugudi ama awrka baarqabka ay jabinayo geelaasu awrkaa ka leexan maayo ama hashaa ka leexan maayo geedka imanaysa markay yucubkii qaalmihii iyo geelihii himida hareeraa kala waraagaan yay laambartinka ku dhegaysaa way isla naadinaysaa dig way soo jabinaysaa markaasaa geeli daaqaya kii markay ka laastaan bay ka boodaysaa waa daba yaacayaane kaasu ka hari maayo marka geelaasu hashaa iyo abaa awrkaasi kaliishii ogoliya marka habeenkii waa inuu seexan waaya kurigii la jooga ama ninka la jooga geeli kalaad iyo irmaanki iyo wixii baa tirinaysa waa dhanya geelaad ka garanayso ama awrkii ama hashii daba yaacayo waa kaliishii hogada yaa maqan kaadkiisi oo qayan baad arkaysaa yucubkii walba waa kala wareegay laanta ka jabsaday waad ka daba boodaysaa meel yucubjeeda la yidhaaho oo dhulkaa fidada barigaas wuruuliya u dhoweeyey arladaa il yucubla iyo yucubjeeda iyo arlooyinkaa yay ahayd dhulka aan ku raacjin laba iyo tobanka maalinta adiga geelaasi waa inaad ku taagnaataa geedkaa yucubka horta waa ka gooyay waxaa yimi saarkii marka dooga laga dhergo iyo kaliishii uu qumaanta u baxo ee caleentiisu dhammaato geedkaa saarka iyo geedka gasangasta la yidhaaho oo saarka ka mida iyana labadaba geel waa jeceliyo si aada u jeceliyo geed kaleoo hawlka ka baxo nagaadmac la yidhaaho yaa jira oo isna geel uu aada u jeceliyo nagaadmac la yidhaho iyadoo dhulka ka soo baxdo waxoogaa la eg marka doogii yaro adkaada ee ragaal ay gamashi noqoto laba geed baa geel ugu jecel yahay gamashida saddex geed mid yucuba bilcilaha ka baxdo cadaadha ka baxdo qurac qabcadiha ka baxdo dhambiliisha geedka la yidhaha weydii ee dhirta ka baxa midna waa xidig baa la yidhaha waa xidig yamaaruga waa geedka yamaaruga la yidhaha midna waa geed labi la yidhaahdo waa geedka loogu heesay geelu labi ku ladana kaambuli ka daaqiya loo dhiri kormaaleeya koor looga gooya waa geedka koortiisa laga qora geelu labi ku ladana waa geedka lii marka lebiga waa loo gooya kaambuli gulidan buu bixiyaado waxaa dilaaca beerkiisiyo waa loo gooya hasha dhashay geela irmaan waad u ridaysaa waa u goynaysaa hadduu gaadhana waa daaqaya marka geelu kaa ay kaa galana waa geedka dhirta u dheera waad koraysa markaasa geeli wada arkaysa koortana waaba geedka looga qoro geel isku dhegaysanayo isku raaco lebiga la yidhaha waa geedka saa loogu heesa dhirta geelu cuno geed waxaa la yidhaha isna gacmo dheere caleentiisa hore uma dhacdo waa geedka ina cabdilla xasan yidhi geed caynka u ego godor la yidhaaho iyo gacmo dheeraha waa geedkii uu lahaa geel reer heger gaari weynayay allow godorka iyo gacmo dheeruhu gunta ka ihi labaduba gacmo dheeraha waa loo qodaa oo xididkiisa loo qodaa geel biyo kala dooni maayo jilaalkii oo dhan xidida waaweyn waaweyn oo intaynan ayn qaadi karin baad ka bixinaysaa waad jeexjeexaysaa waad u qurmaysaa dar baad u dhigaysaa sidii ceelku ka cabayay irmaankaad marka hore kusoo daynaysaa marka wuxuu u dibirayaa sidii darkiiba uga dibiraya geelaasu hal haruub ka dhimaysana malacaanihiisa xumbaha u badaadeen hore jilaalkii oo dhanna waa ku dhacranayaa oo ceelkii haddii ama gaala kaa fadhiisato ama colkuu fadhiisto ama aad adhigiiba meeshii geel irmaanaad la soo hadho oo aad adhigii iyo waxaa kusoo reebto waad ku dhacranaysa waa geedka colka darawiishta iyo colka ingiriiska iyo lagaga baxsan jiray horta geelu dhirta saasa ya gooni u ah darantu waa jeelbeelkiio iyadu kuma jirto waa geedka uu ugu jeceliyo ceelkii baa yimi ceella ceellama biyo ah ceel gaal baa jira ceel la yidhaahdo
ayna bay eel kale iyo eel kale mid waa kamid oo eel wuxuu ku qadayaa 8 eel 6 buu ku qadayaa eel 10 buu ku qadayaa eel 15 buu ku qadayaa eel u bil ku qadayaa jira eel subiyo di saasayni subu mid ahayn jilaalkii markuu cabayo weey cawskana waxa ugu jilicsan jilaalkii ku biyo dhigtaa caws leedahay maacheen caws leedahay jabi ogi dadkana qaar soomaalidana qaar ka dhimay hor rimu oo dhulka saroo dhan xagga sare iyo ridmo looga yaqaan xaggaanana aan jabi uga ka naahno dunqaare geed leedahay isna kala baxa maacheentaa meel cawskaa jilicsan markuu daaqo waa biyo dhiganaya arcadkan bariga markuu joogana dureemu daaqaa marka dureemadu waa gubta oo kuma biyo dhigto geelkii mid aan weliba waa xuqdaa oo ee cawskeedu dhowe ee aan uusan ku ayan xuqayn waa xuqdaa biyahana si uma wada qaatay dureema hadduu daaqo laga dirgin maayo biyaha geel iyo lo iyo arhitoona xoolaha biyaha dureemada daaqa lagama dirgin aroortii geela xoolaha dureema daaqa marka cirku do-o aroortii xerada marka ay aad ka dareeriso kulli xeradii qiiq baa ka baxaya xaarkii ay dhigeen xoolo dureemadu geedlab weeye hashii ama sicii markay ama saaladii ama xaarkii tuuraan qiiq baa wuxuu odhanaya dug oo ka odhanaya ceelasha biyo labkiina waa ka mid doogu hadduu do-o ceelasha caynaba iyo ceel haddii beedkeeda yahay laba afle iyo cagaciid iyo ceelasha markuu ka cabo ceelasha biyo labka ah badweynyo doogu markuu u do-o geelu hal sabsanaysa male isagaan weli macaan oo duudkii duud xallaa la yidhaahayo aan weli hilba qabsan yuu markuu kaliishi yahay hal waliba awrku markuu habeenku abaahiyo la boodisha ceelalan awrkiina qooqin geeliina samaynina waa jiraan marka dalkina oqoon baa xoolaha loogu dhaqaa dhirtana oqoon baa loogu dhaqaa sagaalka markay ta gamashiga tahay dhimbiliisha iyo yamaaruga iyo lebiga dhirta geeda la har kale yuu daaqaya kaliishiina dhirta cusube uu jecel yahay yuu eryanayaa yuu daaqaya yucubkaasa hore iigu daraada anigu intaan ku raaci jiray wadnaha iga qabatay jilaalkii hadda dhul qurac laho duuda soo gasho qabaca leh sidaa weeye wayse eriye oo eryanayaa yuu saasu kugu dhibaya oo aada buu u jecelyahay qabcaas balle dee calooshaadu waa liqaysaado sida aada u taqiin hadalka haddii aad markaa hayso inaad u maaxato oo xusuusata maahee sidii aada u taqiin uma garatid marka bal nin kalena uyii horta maanta ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo dhego weyne wuxuu ka qaatay xeradaadi baan soo galay xerada haddaan soo galayna maanta waxaad uga hadashay si yaab leh oo yaab iyo yaab leh aqoon inaad u leedahayna layskuma hayo oo geela aad intayadatan oo dhan aad naga badiso laba nin baan wax ku tuhunsanahay labadaa ninna waxaad moodaa hadda inaad weli ka hor dhego weyne uu ka cadcad yahay waan u malaynayna inaad saas uga hadlayso weliba inaan kugu soo noqonana waa la arkaa waxaan kusii darayaa geel nin gabya baa wuxuu yidhi geel baydidiid waa inuu hawd balbaliya mar haddii col lagu soo basharo ba iyo hogey marka hawdkii wuxuu ka dhigay geela inaanu meel hawd ah oo dhir badan oo dhir sarele sidii odayaasha baa sheegeen uu geelu aada ay u tahay macnaa dalsan u tahay ama rugba u tahay wuxuu balaayadiisana kusoo wada ururiyey col ayuu kusoo ururiyey odayaashana weli labadaa midna kama maqale bal geela waxa u daran iyo waxa u roomba waynu ka hadlaynay taasna hawdayma la-aanina haddana waxaan uga duwanaya salaad usuna geel jirka ah oo raggii yidhi ka mid ah meelo daran iyo dagaariba daaq oo aan isagana aan u malaynayno inuu geela uu ku yahay caalim weyn uu ku yahay ama ahbaba bal salaaduba adigana naaseen maxamed nuuro naaseen maxamed nuuro maxamed nuuro marka anigu aan geela wax ka sheegahayo horta geela markiisa hore soomaalida qolaba dhaqan bay ku dhaqdaa oo isku dhaqan ma uu ahanin dhowr meel dhowr badan dhul badanoo aan tegay dhowr cayn bay ku dhaqmaa
لكن مركي أنا وصل نوادركتين دول كان وسيلة هي مت بدأ إسكت دبها لنا هي وبدأ جلها هي وادركتين وبدأ دواشة وادركتين وأنا جو كاسف عن كيس هي منا كان لكن واحد أنا وصل نقول هي مت كأنا وأنا كان وأنا نكجا شيء كين كرو أنا وصل نقول هي دي مركي أنا جو جيلة دول كا واحد كنا دول كا ونجحه يدول كا وش عليه وجيلة أنه ماشى دول كا نجح عليه يقل جلس كله وأمد وحرة وهمر نجاشة سدير وكله نجاشة ملها بريسانة يعني أنه جيلة بنا أنه جيلة زمان دول كا عدون كا ودول كا عدون كا أنه جيلة واقع إلى لنا أدب واقع إلى لنا ويعذر واحد فقد على يرى عدو يا فقد عه واقع إلى لنا دول كا ودبر كا يو نجح يا أدب قدر علينا markaan u soo noqono geedaha oo cuno geedaha oo cuno annagu geedaha waxa jira in aan hadda meeshaan ka sheegay in aan aqoon doontaan aan u maleeyahayo annaga oo u baxsado geedkaas waa u baxsadaa waxa kamida geed la yiraahdo jaleel waxa kamida geed la yiraahdo dharjo geedihiina bal hadda mid kalena waa jidhaado anigu ba hadda geed ay daahir abuwaankaas daahir iyo sheegeen iyo fuqbaraal ay ku raaceen hadda geedaha geed kaga jira ma aqaan oo taas bal horta ay wala yaamin geed isku magac maahan geedka dhirta laha أنا ما أقان هذا جيت ليش أقول تعالينا ما أنا قان وجدي ساسة مرت ضدك أصلي تلا أقوني مرك جيت كشلال كل اللي يرهدو جيل هو أدرني هو ولا جا إلى ريا جيل هو أوبح صدا هو أوبح صدا جيت كدر كذا اللي يرهدو جيل هو أوبح صدا واحد ترانا مره مرك هراء أو نق هراء وما أنا أوبح حد ولا يلا برضو أوبح حد أو حيله من لو حيله جاي ويلي هو أوبح حد وساسة كبر مرك وجوه رئيس أو كريش هراء مت كدر كذا جيل واحد ولا مديه مشيله ماشي أتدار ورا عدو aad muxuu aha ka guuday labageedii waa kii u baxsaday meeshii baan laga raajay oo kaas wax leeyahay dharto weli geedaha marka anaga laga ilaaliyo oo geelu ku dhinto horta geedkan cinka waa geedo waaweyn caleena kama baxdo waa geed madow oo kulliga caano biyo ah uu leeyahay geedkaas anaga geelu hadduu cuno hashu waa dhimanaysaa inta duuxantay waa dhimanaysaa ciin baa la yiraahdaa oo kaas baa la yiraahdaa waa ciin mid kale haddii aad ku inaad taqaaniin kelimada xareen balbalaaran oo madow u bixiya waa laga ilaaliyaa meesha uu ka baxo waxa la yaa laba calooliyaa baa la yiraahdaa balladuna ilaahada ilaahay waa cuntaado waxba kaba dhigo laba xareen balbalaaran buu leeyahay laba calooliyaa baa la yiraahdaa waa laga dhiciyaa day marka xaggii darantii baan soo noqonayaa annagu daranta dhowr jaad baan u naqaan mid daranta waxaan idhaahnaa adigaa isaga afa qoladaana ma kale u sheegto daranta waxaan idhaahnaa midna daran cad baan idhaahdaa miraheedu bariidkaad moodaado waa cad cad yihiin waa ka balbalaaranyihiin bariidkaad moodaa oo daran cad baa la yidhaahdaa mid xabow baa la yidhaahdaa oo annaga geela waxaa loogu heesaa marka geela la waraabinayo xabow iyo daran hadba kii xiga xabowdulatoy yaa la yidhaahdaa oo xabowga saasuu isaguna ugu fiican yahay xabowgu caleen balbalaaran buu leeyahay oo cad buu leeyahay dhulkuna ku faafaa mana dheeraado oo geed dheeraada ma ahni oo isagana kaasna xabow baa la yidhaahdaa jiidaalka marka ay tahay kaas waa inta dooga horaa yaa daranta ma ahane xabowgu waa inta wuxuu la soo baxaa roobku la soo baxaa isagu jiidaalkii ma raago daranta kalese daran dawacada iyo daran cadda waa raagaano jiidaalka waa sidoodii laakiin xabowgu roobku la soo baxaa markii roobka warkuu faalalaa isaga iyo geed dila yaa daaculli oo isagana geelu uu ka jecelaya hadduu daranta iyo daacullaha cuno waa kala yidhahdaa isagana waa muxuu ahaa isaguna waa faalalaa wuxuuna leeyahay qodax buu leeyahay jiidaalkiina qodax baa ka hadha qodaxdaasi dadkay middaa qodaxaasi dadkay middaa asaga iyo mid kaleoo kaxandha la yirahdo dhulka ku faalala oo ku faalala kaxandhaa la yirahda labadooda qodaxdooda dadkay middaa marka dooga ay tahayna geelu aad iyo aad buu jeceliya waxaa jira geed annaga intaasoo dhan kaga sii fiican oo geel cuno wuxuu ka baxaa meelaha dooxada oo dibirkaa oo sida nugaasha iyo kale ah midug buu ka baxaa waxaa la yidhaha dhuunkaal xabagtiisana dadku hadduu cuno waa ku dhintaa miraha cado burburano intaa laega waa ka baxa geelu waa cunahaya geelaa xeradiisa lama geli karo xaar buu saasiinayaa wax uu ka jecelyaha ma jiraan intaasna kursku kor buu u soconaya hameynba hameynka dambena waa ka caana badinaysa marka geel waa bacroor baa adinku tirahda annagu dhunkaal baan idhaahnaa mid aan geelu jeclayn oo marka hore uu soo baxo xoogaa uu ka cuncuno inta kaliisha hore ah oo hadii la yidhahdo aan waxba tarin kaasi bay isshabahaan oo midna waa midna geedkiisu waa cad yahay midna geedkiisu waa madow yahay xoogaa moodaa hadigana waa madow yahay kanna geedkiisu waa cadcadyahay bal intaasi waa midka uu daaqaa geedaha uu ku dhintana annagu intaas aan naqaan darantii baan marka daranta waxaan uga soo noqonhayaa marka annaga geela waxaan uga soo noqonhayaan oran lahaa cusbada annagu geela cusba ma siino carrana ma siino
ما يقان جيليه أنك عرنا مسينا أصبر مسينا وهي درم با ماشي والبكتال درم با ماشي والبكتال مركا سيدالك مركا إيتاي جيتك اللي يرادا ماشا عضي قليه هي ماشا درم تلك هي ماشا قلك له يا روريا لكن إرشي بالك لدواه إربيس هو معان قيلوا مجعلا أنك جيلة وحالة سيئة إلك بيس وشانك يهين وبيس أدقهين واركو عبو وبربرارا هيا عنددو واكو عرادا إسا haddu daranta moogaado daranta waa lamid eelkaas iyo daranta way soo mid labada bajoor waa xulxulood hayaado saa oranayaado geer muxaa inta waa ka bararino andar iyo dhan waxaad mooday in laga qaniinayo kulliga in la qaniinayo noodaysa marka haduu soo yiraahdo galabta u biya cabo eelka danaga cabo wuxuu ma dhaqaan karo hashi jeeniga ma saabay dulka ka qaadaysa haduu eelkaan biyaha macaan cabana orod waxaad moodaysa muxaa way iska xunsayo siriirtiisa ka caaliga ah oo manaab u soconaya haduu eelkaan cabo waxaa muxaa danaga cabo geelu waa cuslaan hayaa hashu biyihiisa biyahana waa kala batanaysaa biyaha dhanada bay batanaysaa oo biyihiisa ceelka ay xaraasa yihiin ayay batataa ma jecla geelu biyaha macaanka ma jecla